kulanti wanaagsan aad awadayaal mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warfalaha dhinaca dunyada ee caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa uu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee dawladda Soomaaliya oo mar kale fasaxday dulmiyadada dunida iyadoo sheegtay in muddo kooban la fasaxi doono 14 dal oo dadka ka imaanaya laakiin ay u diyaar garoobi doonaan in la xadido ama la xayiro muddo 14 maalmood madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sawir ku eedeeyay dalka Shiinaha inay u qariyeen dunida xanuun isagoo sheegay hadii digniin hore la bixilaha in sidan xaaladu dhaami lahayd iyo dadkii ugu badnaa ee Mareykanka oo ku waad 25 kun oo qof oo soo ridanayo iyo 300 oo ay kor u dhaaftay dhimashadu warqad ayuu noo soo diray isla markaana waxa uu soo amaaray hoggaamiyahayaga sidaasna waxa lagu yiri war qoraal oo laga soo saaray Pyongyang oo la sheegay in Trump warqad u diray Kim Jong Un oo isagu hubti jabinaya Iran iyo Faransiiskana waxa ay is weydaarsadeen maxabiis dadka reer Falastiin ee ayagu ku xayiran magaalada Qasana waxa ay u direen markaasi tuugmo iyo markaasi baryo dawladda dalka Saudi Arabia inay soo deeyso muwaadiniinta ay halkaas ku xadidi oo qodobadaasi kuwa kale waa 22kii bishii Maars waa 22 wa maalmaha xada oo markaa barnaamijkani falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka aan ku bilaabo dawadayaas markaan ugu horeeyay waaxda dhinaca maamulka saliidda ee dalka Mareykanka ee fadhigooda gobolka Texas ee dalka Mareykanka ee gudiga la yiraahdo the commission of railroad commission oo ama Texas la yiraahdo madaxweynaha Good Ryan Satan ayaa sheegay in durbaba wax ka soo naasacadaade ee kulankii dhaxmaray xogiyaha dhinaca u qaabilsan saliidda dalka Mareykanka gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda iyo dalka Saudi Arabia iyadoo Saudi Arabia durba ay dalbatay in Mareykanka uu ka soo qayb galo shirka dhici doona horanta bisha June ee yala doonaan dalalka saliidda qaniga ku ah ee OPEC madaxa guud ee shirkadaasi ama hay'adaasi OPEC la yiraahdo Mohamed Barkindo ayaa waxa uu casumay madaxda dalka Mareykanka gaar ahaan madaxa guud ee shirkadaasi isagoo sheegay sidaasi Ryan Satan oo barsa Twitter-ka qaatay Satan waxa uu sheegay in ay taas leey ka muqaraso ama ay muqato in saliidda caalamka oo kor qiimahoodu aad u dhacay kor loo qaadi karaayo iyadoo Mareykanku uu haatan Saudiiga u meerinayo in ay doonayaan ama la joogo waqtigii saliidda la xasili lahaa kadib markii Saudiigu uu ku soo bitaaciyay malaayiin foosto oo shidaal ah suuqyada taasi waxay keentay in gabaabsi uu galo markaasi beeca saliidda isla markaana ay noqoto mid xataa meelaha qaarkood ay biyuhu ka qaalisan yihiin sida ay sheegayaan haatan khubarada dhinaca dhaqaalaha ee dunidu waxay leeyihiin Mareykanka waxa uu diidan yahay dhammaan talaabooyinka ay qaaday Saudi Arabia iyadoo sheegtay in ay ka xun tahay waa Mareykanka haday yihiin talaabada Saudi Arabia ay ku daandansatay dalka Russia ee ah in suuqa markaasi la jabiyo saliidda qiimaheeda ayaa kor ayaa hoos u dhacay tan iyo sanadkii 1990-kii dagaalkii koowaad ee Khaliijka meesha ugu hooseysana uu gaaray fosta saliidda ayaa kala bar qiimaheedu dhulka galay halka nagala socotaan oo wararkii u cala dhinaca dulmiyada daawada shaqiimaha leh ayadoo ay ogeydeen in dawladda Soomaaliya ay horey u xayirtay isla markaana ay u joojisay dhammaan duulimaadyada iimaaniga dalka Soomaaliya ayaa waxaa jira in ay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegay in dib loo fasaxay muddo 2 maalmood ayuu duulimaadyadii oo ka bilaabatay ayuu shalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada mudane Maxamed Cabdullaahi Omar oo la hadlay laanta Soomaaliga PPC da ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dib loogu fasaxay dowlimaadka uu ahaa ayuu yiri kadib markii la arkay in ay u baahan yihiin fursad ay dalka ku soo galaan kuban boqolaal qof ayuu yiri oo Soomaaliyeed muwaadiniin oo ku xayiran garoomo diyaaradeed oo caalamka ka tirsan waxaa soo baxay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid wadamo fogfog oo doonayay inay wadankooda dib u yimaadaan ayaa kasoo gaari waayay ayuu yiri oo ku xayirmay garoomo kala duwan oo caalami ah qaar ilaa 300 gaari ayaa ku xayirnaa ayuu yiri magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia halka kuwa kale ay joogeen buu Dubai qaar kuwa sida kuwa kale ayaguna ay ku xayirmeen magaalada Nairobi ee xarunta Kenya waxa uu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay tan ay u qaadeen sida markaasi kumeel gaadnimada ayuu yiri isagoo sheegay in 2 maalmood kadibna bartii lagu celin doono dhamaana hawada Soomaaliya la xayiri doono goorsi horeysan war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada oo Hurford Media soo gaaray ayaa lagu sheegay in talaabadan looga gol leeyahay in dadka Soomaalida ah ee xayiran la soo dhaweeyo magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa waxaa shalay iyadoo ka digtay diyaaradda Ethiopian Airlines iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inay gabi ahaanba xayirtay hase yeeshee waxa ay dowladdu sheegaysaa in ayadu ay furtay shalayna waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee ka degay dhammaan diyaaradaha caalamiga ah sida kuwa Ethiopian Airlines, Turkish iyo kuwa kale waxaana ay sheegaysaa dawladda Soomaaliya in sidoo kale Nairobi diyaarad ka timid ay iyaduna ay halkaas gaadhay taasoo siday dad Soomaali ah xayirnaa dawladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in ay kadib marka ay muddadaas dhamaato ay dad ku soo wada galaan la markaasi loo gala dib loo xiri doono loo xiri doono sidoo kalena wasaaradda caafimaadka iyaduna war qoraal ah nuqul kamid Hurford Media uu soo gaaray uu ka saxantay Dr. Fosiya Abikarnoor
wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ku sheegtay in 14 dal oo dunida ka tirsan dadka ka yimaada ee Soomaaliya soo gala la baari doono. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyadoo tixraacaysa war saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada ee dawladda federaalka Soomaaliya 22kii bishan oo shalay ahayd galab waraarka horanadii sheegay ayay yiraahdeen ee bishan ayaa lagu fasaxay diyaaradaha dalka soo galaya muddo 2 maalmood waxay ogeysiinaysaa dhamaan muwaadiniinta imaanaya dalka inay raacaan ku dhaqanka talaabooyinka soo socda ayaa lagu yiri warka qoraalka dhamaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunku aadka ugu faafay ay ka mid yihiin liiska hoose ay gali doonaan baaliri karantiin ama karantiil baaliri muddo 14 bari ah oo ka bilaabanaysa maalinta ay yimaadaan dalalka ayaa waxa ugu horeeya shina Yurub oo dhan oo laga dhigay marka qaarad ahaan baa dabcan loola jeeda oo markaasi qaarada Yurub oo dhan Mareykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Mareeshiya, Saudi Arabia iyo Koonfur Afrika waxa ay wasaaradda caafimaadku faraysaa muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan inay muddo 14 bari ah xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tagista meelaha lagu badan yahay inay ka fogaadaan qoyska intisa kale oo goob ay kaligood ku yihiin guriga dhexdiisa ka joogaan waa inay wax ku cunaan ama ku cabaan meelo weel u gaara waa inay ka taxadaraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale ay qoysku wada isticmaalayaan hadii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid yihiin qandhada qufaca iyo neef qabashada waa inay soo wacaan balila marka 449 si loo caawiyo waxay wasaaradda caafimaadku ku adkaynaysaa muwaadiniinta imaanaya inay ku dhaqmaan ayna fuliyaan awaamirta iyo talooyinka kor ku xusan hadaba dabaysha qiimaha leh arintaas saad u kala fahantaan ama loo kala fahmo waxa weeye horta 14 ka dal qaaradaas halka qaarad iyo 13 ka dal dadka ka imaanaya qaarada Yurub oo dad ka tagtay horta karantiin baad gelisay ama waa lagu haydaabaya oo meel dawladdu qoondaysay baa lagu haynaya waa taas laakiin dadka kale ee ayaguna safarka ka yimaadeen meelahan la sheegay aan ahayn weeye dadka la leeyahay talaabooyinka dambe sameeyo oo tusaalahaan idinku is haydaaba oo gurigiina marka tagtaan meel gaar ah deegaan qol gaar ah deegaan cuntadiina meel gaar ah ka yara dadka hadhunkanina abyaani maartay ka fogaada saas oo kale ama saas kale weeye waxaana muhiim ah sidoo kale daawada shaqiimaha leh in xilligan waxa lagu jiraa xilligi la isku wacyi gelin lahaa wanaag lana kala qaadan lahaa wixii wanaag ee bari ah ee wixii wanaagsan inta la qaato wixii wanaagsan inta la dhageysto haddana wixii hadalka kiisa wanaagsan la qaato waxaan markaa rajaynayaa in aad fahantaan dhamaan dawaasha qiimaha leh horfar media waxay fariimaha noocaas kale soo gudbinaysa kaliya war maaha waxa way lix jacalo aan idka qabno fadlan daawadeeshina qiimaha leh dadka noqonaya ee noqday wadanka wadanka ku noqday dalkeena hooyo meel kasto deegan Soomaaliyeed ka tagto ka taxadir dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga halka dagaal socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca dunida caalamka oo dhan daawadayaal qodobo waaweyn iyo warbixinaha kala duwan ayaa soo socda daawadayaal ee dhanka kalena aan eegno wararka wacalaha waaweyn sidaad ogtihiin dalka Qatar ayaa alaaba waxaa lagu cambaareeyaa oo dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo dadhaab waxa aad lagu cambaareeyay inay yihiin dad cunsuriyeen arintaas waxay soo bilaabatay tan iyo intii halkaas ay ka bilaabatay dhismaha waxa loo yaqaan goobaha ay dawladdaasi u diyaarisay in koobka 2022 koobka adduunka lagu qabto intii arintaas ay socotayna dalkaasi saxaafadda dalalka reer galbeedka ugu darnaadeen kuwa Britain waxay soo faagtay meel ka dhacay waaweyn oo dadka shaqaalaha loo geysanayo dalka Qatar waxaa looga taaglay ayaa la leeyahay inay meel ka dhacay u geystaan dadka la jooga oo ka badan ayagu dadka muwaadiniinta ay dalkooda ku dhaqan haatan waxaa hay'adda Amnesty International iyo hay'ado kale iyo wargeysyo kale oo reer ka mid ah wargeyska The Guardian ee dalka Britain dhamaantood ay soo faageen warbixin laga yaqyaqsooday oo lagu tilmaamay in dadka shaqaalaha ee dalalka shisheeye ka yimid goobaha ay ka shaqeeyaan ee aan haba yaraatee wax badqab iyo nadaafad faya dhowr lagu suubin sida daraadeedna ay dadku isbuuxdhaafiyaan meesha aan la dhigin biyo ku filan oo gacmaha lagu dhaqdo iyo sidoo kale in dadku isdhex jiifaan oo isdhex wareen yihiin sida daraadeed waxay hay'adda Amnesty International ay marka la ku canaanatay dawladda dalkaasi Qatar iyo dadka dawladda gacanta ku hayaaba gabi ahaanba inaysan ahayn dad u diyaarsan baa la yiri inay dhowraan xuquuqda insaanka iyo inay ilaaliyaan ayaa la yiri shuruucda dhinaca badqabka shaqaalaha ama dadka lagu shaqeysta Amnesty International waxay sheegtay in shaqaalaha soo galootiga ee dalkaasi ka shaqeysta ay khatar ugu jiraan in xanuunka coronavirus ama faafaha daran uu aad iyo aad u aafeeyo waxay yiraahdeen dadka shaqaalaha waxay buux dhaafiyeen goobo xero ah oo ay ka shaqeeyaan waxaana la siixiyaa goobo wadareed taasi waxaa ka maran ayaa la dhidhaqitaan biyo ku filan oo gacmaha lagu dhaqdo waxa kale ee loo yaqaan dareeraha lagu nadiifiyo gacmaha ee jeermiska la dirra iyo sidoo kale in ay jirto ayaa la xataa adeegyadii daruuriga ahaa mar kale ayaa dawladda dalkaasi Qatar loogu baaqayay ayaa la yiri inay dhowrto xuquuqul insaanka jamciyeena wargeyska The Guardian dalka Britain ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay in dadka ay
dadka shaqaalaha ah ee ku dhaqan dalka si la yiraahdo qadar ee dunida kale ka yimid ay la mid tahay dad ku nool xabsi sidaas ayaa wargeyska warbixin uu diyaariyay oo ka soo xigtay goob joogayaal iyo shaqaale iyo dad ka yimid dalalka kale ee caalamka ee ku dhaqan dalkaasi qadar ayay sheegay in ay ka xigteen warkaasi dhanka kale se dawladda dalkaasi qadar wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo badqabka dadweynaha ayaa wasaaraddaas ayaa waxay soo saartay in ay wax ka qabanayso arrimahaas cuntooyinka biyaha iyo afjeebashada iyo qalabka gacmaha lagu nadiifiyo jeermiska la dagaalama dhamaantood waxay noqonayaan kuwo si joogto ah loo gaarsiiyo goobaha shaqooyinka iyo shirkadaha waaweyn ayaa lagu yiri warka qoraalka ee wasaaradda shaqada iyo badqabka caafimaadka ama caafimaadka dadweynaha ay soo saartay dhanka kalena wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee deegaanka ayaa sheegay in la mamnuucay gabi ahaanba dad wadareed meel wada jiifsada iyo sidoo kale in goobaha lagu tamashleeyo ee magaalada dooxa ayaa gaarkeeda ku yaala laisugu yimaado sida goobaha markaasi beeraha iyo kale iyo goobaha kale lagu majabaxsado ayagoo sheegay in la yareynayo dalka qatar ayaa dalka ugu badan ee dalalka khaliijka ku yaala ee xanuunka nambarka ugu badan ama dadka ugu badan uu ka soo ritay waxaase alaaba dalka qatar lagu canaantaa maamul xumo baahsan oo ku saabsan kolka ay timaado inay maareeyaan ama la dhaqmaan si wanaagsan dadka iyagu ka shaqeysta dalkoodaas ayagoo in badan lagu eedeeyo dadkooda iyo dowladooduba inaysan u dhiifoonayn arrimahaasi in badan marna waxay dalkaasi ku sigtaba in lagala noqdo martigelinta koobka FIFA kadib markii la sheegay in ay gumaysanayaan dadka iyagu shaqaalaha ah ee shaqooyinka hoose ka haya ismayaasha sida dadka kuuliga loo yaqaano iyo dadka kale ee sameeya shaqooyinka hoose qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunida sii daawadayaan.